بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلانتي وعن أولاك سنداو ديال قودهانتي نباه ميلك استوى جوكتان يسي والبو مغالك إن إيدين سوغاريو هالكا دي نغلاسو عطان واتلفشن كارتيان حرنتي ساردحي مغالة تن نيروبي كسور دوادة برامش غار أه أو أينو أغهال دي دونو إسلام كي سياسة دحرير كاردحيا يسيدو كلا دبعان واربحنو يتحليل أرنتاسي كسابسان أيان كل فقوري دونا انتا اي سعوتو تبنتينا برامج كان غاركا اي اينو اوغاحل دي دونا دوركا سياسة دا ايو إسلامكا هدي اي با ادمو برامجكا وحامرتي ايو اه او اقلا قيب غالي دونا لكتا محمد حسين عيس الليبان او اه دبعان براساري او كاتلسان جامعة دا مقدشو اي مقالة دا عاسمة دا اي حمر سيدو كلا دكتوركو waxa uu ku taqasusay dabcan sharciga iyo qaanunka waxaan jecelahay inta tabinteen ay socoto in aynu wax badan oo mowduucan isaga ah islaamka iyo siyaasada ku saabsan in barnaamijka aynu ku lafa gurno marka hore sharaf ayaa noo tahay inaan kugu soo dhaweeyno RTN xarunta dhexe ee Nairobi ku soo dhawo studiyeena wa dhawa jazakumullahu khair way hay dabcan موضوع سيدا أن هرعة كشاك نيساق أيو إنتا بادن تبنتين كساب سيهاي وأينو تحليل فرا بادن كسامين دونا سواش أغوه الرئيسة أن شعلين كويديو حي نقونا إسا واب محايقي حدا رسميقا إسلام سياسي محوسي معنى أهان نقونا يا مركا لو بربرديقو نظام يدكا لأدوني دماء تكتيرا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد een aadan ugu mahadcelinaya televisionka RTN ee runtii waa qadaayaadka ama arimaha dadku hadda ay aad soo weydiyaan islaamka iyo siyaasada maxay kala yihiin een iyo kelmadan soo baxday waqtiyadan dambe al-islam siyaasi maxaa loo jeedaa een iyo su'aasha hadda ay weydiisay iyo andimada kale maxay kala yihiin een hadaan si kooban aan u iraahdo islaamku waa sharaaca ilaahay u soo dajiyay sida la socdo dhamaanteen dad muslimiin ayaa wadanahay oo ilaahay ugu talagalay bini aadamka inuu ku adoonsado noloshooda oo dhan ha ahaato hab aqiido ha ahaato cibaadad cibaadadka iyo shaaciirta kale qofka uu ku dhaqmo iyo dhamaan noloshiisaba inay saameyn islaamka inuu hago ayuu islaamku arkaa waa insaan islaamku waa manhajul hayaa waa nolosha habka aad u noolaan lahayd qof ahaan aad u noolaan lahayd iyo bulsha ahaan iyo dawlad ahaan in loo noolaado marka islaamka markay saa la yiraahdo waxa uu leeyahay aragtiyo ku aadan arimaha siyaasada iyo xukunka maadaama uu nolosha dhan u hagaayo siyaasaduna waxa weeye waa fanka loo maamulo bulsha meel degan oo isku timi sida loo hoggaamiyo arimaheeda masiirigana loo hago waay marka islaamku markuu wuxuu ku leeyahay aragti weyn iyo arinta uu ku leeyahay in maadaama uu yahay sharaacadi u timi ay tahay marka islaamu siyaasi muxuu ka yahay erigaas markuu intuu ka yimi islaamu siyaasi waxa uu yimi kolki muslimiinta khilaafadoodi ay dhacday 1924kii oo gacantii Kemal Ataturk ninkii yaani ku dhacday oo awl waxa socotay dawladdi Uthmaaniyiinta ayaa ugu dambeysay dawladii hore laga soo bilaabo dawladdi Nabiga Cali sallallahu alayhi wasallam oo hoggaaminayay tii khulafaa ar-raashidiinta tii Amawiyiinta Abbasiyiinta saabay u socotay dawladuhu isu gudbinayeen qarkood boqortooyo ah qarkood kala yaani inta sida ay ahaayeen akhiiran ilaa laga soo gaaro dawladdi Uthmaaniyiinta dawladdi Uthmaaniyiinta kolkii ay ballaaratay oo dawladuhu Yurub dhan isugu tageen iyadii yaani khilaafaad daaqiile u soo galay wa dawladdi burbur ba ku yimi ilaa Kemal Ataturk oo andimada islaamka wax ka bedelay isku dayay xataa in uu sida qarbiga oo kale uu ka dhigo markaas ba nidaamka cilmaaniga ah lagu tilmaamo dawladuhu muslimiinta lagu xukumo la bilaabay marka la bilaabay waxa dawladuhu muslimiintana yaani ku jireen qaar kood استعمار قاركودنا مركبة على استعمار صدي مركب دولده استعمار كا وحاي كود بقين نظام كي يقانين أو أها نظام كي دولدة مركب دولدة أو هب كي أودين أو أها إن لك على ساري أرميه الدين تا إيا إن لك على ساري أرميه كلام مركب نظام كي أم بيكود بقين مركب دولده كل كيسو جارين وقت استعمار كا سدابي كود سعودين كل كي
dadkii xurriyadda ay qaateen dowlado badan oo muslimiin ah kontomeeyadii lixdameeyadii ay u badnaayeen la qaatay waxaa bilowday baraarug islaam ah oo oranaya dib aan u soo celinno islaamka maamulkii uu ku lahaa iyo hagistii uu ku lahaa jaanibka siyaasadda uu ku lahaa aan soo celinno. Markaas bay waxaa la yidhi iyagoo axsaabta kale oranaya waa islaamu siyaasi, islaam xambaarsan fikirka nolosha ee qeybta siyaasadda aan u soo celinno oo oranaya islaam siyaasi, sidaas ayaa loola jeedaa. Muxuu uga duwan yahay andimada kale iyo nidaamyada kale ee maanta jira, ha noqoto nidaamka ishtiraakiga, ha noqoto nidaamkan liberaaliga ah oo dadka hadda reer galbeedka ama dunida in badan ay u noqoto, yani wax kaleba ma aha islaamku, yani mana aha liberaali, mana aha qoladan ishtiraaki, waa nidaam ka gaar ah oo doonaya islaamka in uu dadka ku hago aragtida islaamka, laakiin dadku iyagu inay istoortaan, dadku iyaga yani inay hoggaankooda keensadaan, laakiin qiyamka iyo mabaadi'da guud ilaalinaya. Islaamku sidiisuba yani tafaasiisha nolosha iyo habka loo maamulo bini'aadanka waa u daayay, laakiin mabaadi'da guud ee hagaysa ayuu islaamku isagu dowrka ugu weyn uu ku leeyahay. Marka taas ayuu sameykaas waay. Marka iyagana haddii liberaaliguna waa habka loo fakarayo ee nolosha fardaaniga ama qof ahaaneed ayuu hagayaa. Shuuciyaduna waxay leedahay dhammaan waxaasoo dhan maamulka waxaan gacanta u gelinaynaa dowladda, dadkana si khaasa waxyaalo hanti ay yeelanayaan ma jiro, afkaartaas ayay ku dhiseen. Marka islaamku waa ka madax bannaan yahay, laakiin andimadaasoo dhan waxay ka midaysnaan karaan habka maamulka, waa laga kala faa'iidaysan karaa, laakiin falsafada nolosha ayaa lagu kala duwan yahay. Wayahay, marka ma oran karnaa marka si guud islaamku waa jiheeyaha saxda ah ee habnololeedka aadamiga? Ficlan, islaamku yani meesha uu ka taliyo oo mujtamaciisu ay degan yihiin oo waxa uu jiheynayaa nolosha dadka oo idil, mabaadi'doodii isaga ayaa jiheynayaa. Dadku markaa kadib iyaga oo mabaadi'da ka ambaqaadaya ayay noloshooda hoose wixii farsamo ah ama qawaaniina ay u degsanayaan. Marka waa jiheeyahaas hore. Marka in la yiraahdo falsafada ummadan ama fikirka jiheynaya waa fikirkii islaamku ay mataqaana qaateen iyo inaan mataqaana la oran. Marka erega islaam siyaasi taa ayuu ku yimi. Laakiin marka la fiiriyo Soomaaliya, hadda Soomaaliya kolka la fiiriyo, fikirkaas ama islaam siyaasi ma aha hadda waqti loo baahan yahay, sababtoo ah waxa shareecada islaamka inay saldhig u tahay dastuurka ku qoran tahay, ay fikir ama qaanuun khilaafsan shareecadana inaan lagu dabaqi karin. Marka dhammaan dadka ku jira siyaasadda waa in fikirkaas iyo dastuurka ay wada ilaaliyaan. Marka ma jirayso koox islaam siyaasi oranaya ama gooni iyadoo isku xijinaysa islaamka annagaa mathalna oranaysa ma jiro. Marka waxaan is leeyahay fikirka islaam siyaasi waxa uu ka jiri karaa wadamada uu loolanka adag uu soo maray, sida hadda Turkiga oo kale uu soo maray waagii yacni jiray, Tunisia, Masar, dowlado fara badan oo loo diidanaa dadka rumaysan aragtida islaamku inay hogaamiso fikirka, sida liberaaliga iyo kuwaanba fursad loo siiyey, annagana fursad ha noola siiyo. Dadkaas ayay xaggooda yani ay ka jiri kartaa kelimada islaam siyaasi. Wayahay, waa mahadsan tahay. Su-aasha kale xigta ee aan doonayo inaan ku weydiiyo waxay noqonaysaa, dabcan inta badan waxaad moodaa in dunida islaamku ay ka dhacaan aragtiyada siyaasadda ay jahwareeriyeen tan guud ee habka fahanka iyo fikirka bulshada, haddaba aqoon-yahanada diinta kaalin intee le'eg ayay ku yeelan karaan ujeedbixinta nidaam islaami ah oo ka saldhigta dalalka muslimiinta? Runtii taa waxa waa mas-uuliyad culamaa-ul-islaam saaran. Waxa ugu horeeya ay tahay islaamka sicadiisa iyo naxariistiisa in dadka aada loo dareysiiyo, in dadka lagu wacyigeliyo islaamku inuu yahay nidaam guud oo ummadda dhan wada haga inuu yahay, islamarkaasna islaamku uusan kuu diidanayn nolosha oo kale adigu inaad maaraysato.
marka meesha waxay u baahan yihiin dadka kalsooni in ay dareemaan inay dareemaan macnuhu marka la leeyahay islaamkaana guud ahaan hana hago oo inaysan ahayn wadaadadii iyo culimadii ayaa idin imaanaya iyaga idin xukumaya qof kale idin ma imaanaya idin xukumi maayo ma aha dadku iyaga is xukumaya xeerarka hoose ay degayaan iyaga degsanaya baarlamaankooda laakiin iyagoo ka shidaal qaadanaya mar walbaba mabaadiida islaamka iyo xuduudiisa iyagoo ka shidaal qaadanaya mabaadiida shareecada waxaa jira waxyaalo u kala baxo waxyaalihii si nas ah ay u sheegtay oo ay faahfaahisay kuwaas yacni sida ha noqoto dhaxalka ha noqoto waxyaalaha oo islaamka siduu u sheegay looga qaadanayo iyo meelaha qaarkood ee mabaadi'dii iyo qawaacidii guud la dejiyey wixii qawaacidii guud la dejiyeyna qawaacidaas ayaa la rabaa in aan la hareer marin laakiin wixii tafaasiil ahna yacni waxa weeye ummaduhu iyaga ayaa samaysta wixii xeerar oo hoose oo xeerar hoosaada marka kaa marka in horta dadku ay rumeeyaan taa in la sameeyo dadkana ka cabsan islaamka yacni marka la leeyahay islaamka mathalan ama lagu dhaqayaa ama waxaasoo kale waxaa hor imaanaya inay dadkii kale oo dhanba aysan siyaasadda ka cayaari karin ama laacibiin aysan ka noqon karin taa marka culimmada marka waxaa saaran dowrkaas ayaa saaran oo ah islaamku inuu yahay raxmad u wada timi wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin ilaahay wuxuu leeyahay dhammaan raxmad baa loo soo diray caalamka oo dhan iska badaayey marka dowladda nafteeda inay kula dhaqanto dowladaha kale ha noqoto jaarka ama ha noqoto caalam raxmad iyo wanaag inay kula dhaqanto marka fikirkaas faafintiisa iyo yani adkeyntiisa yani muhiim ah dhalinyarada ama dadka laga yaabay aqoonyahanka wax soo bartay in laga dhaadhiciyo islaamku waleeyahay kolka la leeyahay qur-aanku ilaahay oranayo wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun insi iyo jinni ilaah uma amro inay caabudaan cibaadadu meel kastay gashaa ilaahay inay caabudaan iyagoo masaajid ka jooga ilaahay inay caabudaan iyagoo suuqii jooga oo ganacsanaya si islaamku waafaqsan yahay ay mataqaanaa ay u caabudaan islaamka ilaahay inay caabudaan iyagoo ku jira golihii wasiirada ama golihii baarlamaanka ama meel walba iyagoo ku jira cibaadada ilaahay inay mataqaanaa ku jiraan cibaadada waxaa laga wadaa wuxuusan ilaahay raalli ka ahayn inaana lagu qaban laakiin wixii kale oo dhan oo nolosha ahna lagu qabto marka dadka fahmigaas in loo fahansiiyo si ay u arkaan islaamka si shaamil ah si guud ay u arkaan wayahay oo maadsan tahay daawadayaal weli waxaad la socotaan timinteena tooska ah ee barnaamijkan gaarka ah ee aynu dabcan ku eegeyno doorka islaamka iyo siyaasadda intiini hadda inala qabsatay aartiin ayaad kala socotaan barnaamijka waxaa marti ku ah oo dabcan mawduucan si gaara aynu taxliilkiisa ku saabsan uga weydiineynaa dhogtar maxamed xuseen ciise liibaan oo ah dabcan bara sare oo ka tirsan jaamacadda muqdisho ee soomaaliya sidoo kale dabcan takhasuskiisa dhogtarku waa dabcan sharciga iyo qaanuunka haddii aan usoo laabto barnaamijka su-aasha kale ee xigtaan raba inaan ku weydiiyo waxay noqonaysaa marka laga hadlayo dabcan aragtida islaamka siyaasiga waxaa soo ifbaxa oo diirada dabcan bulshada adduunka ay qabataa kooxaha aragtiyaha dagaal wata sida alqaacida daacish iyo kuwo kale islaamka siyaasiga ah iyo mabaadi'da kooxdaasi maxay ku kala duwan yihiin islaamka oo rumaysan in siyaasadu qeyb weyn ay ka tahay islaamka oo lianna islaamka haddaanan qofka uusan muslimka ah uusan rumaysnayn qeybahaas inay islaamka ka tirsan yihiin lianna aayado badan oo qur-aanka iyo axaadiis badan fulinteedu waxay ku xiran tahay in la helo dowlad fikirka islaamiga rumaysan ummadana ugu adeegta naxariista ilaahay iyo xuquuqda bini aadanka in lagu ilaaliyo islaamka inuu u rumaysan marka haddaadan taa rumaysnayn sax ma aha marka hirgelinteeda qolooyinka kan lagu magacaabo islaamka in lagu dhaqmo ugu yeeraaya waxaa waaye waxay ugu yeerayaan arintaas laakiin waxay uga duwan yihiin kuwa kale kuwan waxay ugu yeerayaan hab nabdoon waxay leeyihiin ileen wadamada kolku isticmaarku ka tegey wadamadii waxaa ku dhashay afkaaro badan qaar waxaa jira kusoo bartay wadama reer galbeeda kuwa kusoo baxay wadamada bariga iyo ruushka waxaa dhici karta afkaarihii ummaddu way ka kala duwan yihiin afkaaraha iyaga oo kala duwan waxay rumaysan yihiin in islaamka
lagu fidiyo lana qanciyo bulshada ileen dadku hadda waqtigan mucaasirka waxay raali ku noqdeen in kursiga lagu tago doorasho aragtida ay qabaan bulshadana umadda lagu hoggaamiyo oo ay ku doortaan hoggaankeeda iyo habkii lagu hoggaamin lahaa marka bulshadan maadaama waxa laga hadlayo ay tahay qolo kastaba waxay keensanaysaa afkaarteeda iyo sida ay u aragto marka qolada tan aysaa ugu yeeraysa kama cabsi qabaan arinta waxay leeyihiin waxa way qul haatu burhaanakum burhaantina la imaada anagana islaamka inuu hagistiisa waxa ugu fiican uu yahay ayaan la imaanayna idinkuna keena inay shuuciyadda ama kuwaano kale ay roon tahay markaasoo kale laakiin shacabkii muslimka ahaa in ku dhex nool lahay ayaan ka qancinayna maanta hadda wax xooga anagu oona samayn ayaa dhici karta sanaadiiqul iqtiraac sanaadiiqdaas oo mataqaana doorashada ayaan ku kala baxayna iyaga xakam noo noqonaayo marka waa taa dad ku qancay dowlado badanna ku guuleystay haddii ay dhacdo in qoladan kale gaashaanbuur samaysata laga guuleysto iyagu waxay leeyihiin xorriyaddii ra'yigeena aan ku sheegan lahayn hanoola ogolaado shacabkeena annagaa qanacsanayna inay islaamka ilaa ay ku qancaan annagaa yeelayna marka habkaas silmiga ayay u maraan baynama kooxahan kale ay leeyihiin maadaama dadku shacabka muslim ay yihiin annaga iyo qoladan kale xukunka waxaa naga dhexeeya inaan si mataqaanaa xoogah inaan mataqaana u sameyno marka waa labo yay kala yihiin wadamada muslimiintana way ka dhacaan waad aragteen dhinaca oo electionka Tunis bay ku jiraan waxaa jirta qoladan Erdogan iyo intaasaa laga horjoogay laakiin way soo galeen maantana way hoggaamiyeen aragtida ay ku hoggaaminayeen maanta waatay Turkiya ka dhigtay wadamada ugu horumarsan ee maanta Yurub iyo caalamkaba tartanka ay uga jirtaa marka sidaasoo kaleena Tunis waad aragteen hadda meesha ay marayaan ilaa intaasoo jeer lasoo doortay doorashadoodii lagu ogolaaday qoladii Masar markay ka qayb galeen madaxweyne Mursi Allahu naxariiste waatay shacabku iyaguna doorteen marka dadka mabaadiida islaamka in lagu dhaqo oo xogtan tayaaraadka kala duwan ha noqdeen ikhwaan muslimuun ha noqdeen ama dadka kan salafiyiintu ha noqdeen dadaal waxa ay ugu jireen macnaha in loo sameeyo ama tayaaraadka kale yani ha noqoto tayaarka aragtida suufiga qaba ee mataqaana kulligood waxa ay ka midaysan yihiin in la yiraahdo shareecadu inay hoggaamiso oo mataqaana ay tahay marka waxa way waxay ku kala duwan yihiin kuwan dhinacaan si silmi ah oo nabdoon aan ku gaarno fikradaha iyo waxa aan rabno aan ku gaarno iyo qolo oranaysa maye xabada caaradiisa ayaan mataqaana ku gaareyna marka intaa way waxay ku kala duwan yihiin wayahay marka aynu dabcan mowduuca iyada ah ama su'aasha aynu ku dabaqno xaaladda dalka Soomaaliya aad ogtahay dabcan inuu haatan soo kabanayo dhibaatooyin kala duwan baa jiray dabcan ilaa haatana ma laga soo bixin haddii hadalkaada waxaa ku jirtay dabcan ma jirto koox iyadu diinta iyo shareecada isla haysiin karta dabcan taqwada ilaahay iyo sidoo kale dabcan cibaadada majlis kasta ayaa dabcan lagu sameyn karaa ama dabcan ama golaha shuurada ha noqoto ama meel walba ha noqoto marka ma isleedahay Soomaaliya uma baahna dabcan maadaama dastuurka hadda dabcan uu dhigaya dabcan diin aan diinta islaamka ahayn inaan dalkaysan ka jirin mid lamid aan dabcan aan lagu faafin karin ma isleedahay marka Soomaaliya waxay u baahan tahay tabtaas iyo xeelad haatan ay ku socoto in la isla wada qaato jazakallahu khayr waxay ila tahay maanta hadda Soomaaliya ilama muuqato xataa shacabka xataa qof kasta hadduu xataa ka yimaado dadka diyaasbaraha oo afkaar kasta uu qabo maanta ma soo bandhigi karo inuu yiraahdo shareecada yaana lagu dhaqin ma rabno marka arintaasi waa arin jaa xasmi santay oo dastuurka ku qoran dadka aanba yeelayninba yani waxa waaye yani waxay ka mid tahay thaqaafadeena iyo huwiyadeena iyo aqoonteena waxa dhaqankeena ayay ka mid tahay marka maanta qola oran karta annaga islaamka mathalina oo gooni maanta ama inay tiraahdo xisbul islaami ayaana la yiraahdaa kuwan kale ma aha yani hadda yani ma jiraan laakiin xisaab kala duwan waa la yeelan karaa programada kala duwanaanaya programka waxa oranaya aniga saana sameynaya dhaqaalaha uga sameynaya dhaqaalaha xaggan ka sameynaya ka kale wuxuu leeyahay ana kan yeelay waxaas waa waxyaalaha lagu kala duwan yahay iyo dadka programka hoggaaminaya program keligiis wax ma taro qof lagu yaqaano yani inta uu soo shaqeeyay bulshada uu soo shaqeeyay gacmihiisa inay nadiif yihiin maamulkiisa inuu nadiif yahay halyeey Soomaaliyeed inuu yahay yani ama gabar halyeeyada inay tahay
waxa way waxyaalaha soo dhan ayaa wixii keenaysa in la yiraahdo war booskan waxa ku haboon hebel booskan waxa ku haboonsa in la yiraahdo marka waxa lagu tartamayo hadda ka bacdi waxa weeye waa barnaamijta Soomaaliya oo kale laakiin ma yaani ma aha arrinta islaamka ma ku dhaqana mise maya ma ku dhaqana taa macnaha ma aha dadka oranaya ama waxyaalaha codcodad waa iska dhici kartaa qof iyo labo ka soo yeera laakiin ma aha wax saaxada iimaan kara wax saaxada iimaan kara laana dastuurka arrinta soo afjaray dastuurka soo afjaray marka murankan waa jiri jiray waayadii muxuu ahaa ee hore ee dawladdi maxamed siyaad barre laan xariistay iyo dadkii kale ay way jiri jiray in laga murmi jiray laakiin hadda arintan laga ma murmo laakiin dadka soo dhiganaaya ama la yiraahdo tartanka imaanaaya iyo waxa isugu jira dad midalan yaani noqonaya meelo kala duwan ka kala yimi laga yaabo afkaar kala duwan iyo madaris kala duwan kulligood laakiin wax la isku raacsan yahay qadiyada hadii wax ka duwan ay timaado markaas la oran lahaa Soomaaliya wax kale laakiin hadda ila ma aha laakiin dawladahan kale iyadoo ay taasi jirto ayaa hadda waxa aragteen yaani islaamka mabaadiidiisa iyo qofka hal lagu dhaqo yaani waa la wada qaatay laakiin hatta hadii magaca uu imaado wax weyn uu soo kordhinayo ma leh laana dastuurka already qariray hatta waad la socotaan Almaniya gabadha maamusha ama yaani waxay ka soo jeedaa xisbiga dimuqraadiga masiixiga macnaha xisbiga dimuqraadiga masiixiga macnaha Germany masiixiyiin ma ahamiya la lahayaa waa masiixiyiin laakiin waa yaani waxay leeyihiin mabaadiida masiixiga ayaan xoojineyna kuwa kalena waa xoojinayaan laakiin dhinacooda ee kale uu xoojinayaa marka cuqdad weyn oo magac ah ma jiro laakiin Soomaaliya hadda yaani waxaan u maleeyaa arrinta dastuurki maadaama uu xasmiyay waxa way wax kale oo baahi kale oo loo sii qaba ma jiro waayahay dabcan waxaa jirta arrin kale oo khilaafkeeda wali uu jiro dadkuna ay ku kala duwayeen aqoonyahanka Soomaaliyeed iyo culimadu waa doorka haweenka ee dabcan islaamku ka siiyay dhinaca hoggaaminta siyaasadda waxaad moodaa dadka qaybahood in ay dabcan rumaysan yihiin in haweenku ay dabcan hoggaamin suuban iyo jihayn dhaxalgal ah ay dal iyo dad iyo qoomiyad iyo shucuubba u horseedi karaan iyagoo dabcan halbeeg uga dhigaya taariikh hore iyo dabcan waxyaabo hore u soo dhacay oo taariikhdeena islaamka ku cad marka ma isleenahay taariikhdan casriga ah kuwii hore ma lagu dabaqi karaa si loo iftiimiyo doorka haweenka ee siyaasadda iyo islaamka islaamka jazakumullah khayr waa mowduuc aan aad ba looga hadlay waliba tarxigan badiba wuxuu yimi markii dooda dadkan lagu tilmaamo islaamka ma rabno cilmaaniyiinta dawladaha nooca oo kale ka jira islaamka yaa noo lagu soo darin sababtoo islaamku waa sida oranayo waxyaalaha aad u tarxin jireen waxaa ka mid ah aadna ugu sheegaan kaalinta haweenka haweenku marka islaamku ilaahay waa karaameeyay xuquuq waa siiyay xuquuqda islaamka siiyayna ilaa hadda waxa weeye gaal iyo muslimba way ka marqaati kacayaan xuquuq aad u weyn inay yahay laakiin xuquuqdu ma sida Yurubiyaanka u arkaan unbaa ah mise yacni sida dumarka iyo haweenka iyo islaamnimadkooda u roon waay taa waxa lagu kala duwan yahay haweenayda mar walbaba yacni in ay riayo khaasa la siiyo umadeeda ay ka mid noqoto wax walba oo wiilka xuquuq u leeyahayna ay u yeelato islaamka si guud ayuu mataqaana arinta uu sameeyay laakiin kolka la tago majaalaadka camalka yaa dhacda meelaha qaarkood in meelaha qaarkood oo dumarka khaas u leeyihiin iyo meelo ragga ay khaas u leeyihiin ayaa jira marka laga soo hadlo qaybta siyaasadda culimada islaam waxay ka hadleen ilaa heerkee ka gaari kartaa yaani inay gabadha hoggaamin karto meelo dhowr ah waa la sheegay waxa la sheegay inay qaybo dhaqaale soo hoggaaminaysay waxa la sheegay in suuqa iyo qaybta dhaqaalaha in mas'uul waqtigii Umar iyo looga dhigay ilaha waa la sheegay laakiin shariicada islaamka taariikhdeeda kolka la soo fiiriyo kolka laga tago aayaadka iyo sida ay ahayd mataqaana yaani gabadha muslimada inay yaani ra'yi iyo aqli iyo wax ay leedahay oo hatta aara waaweyn ee siyaasadda ka dhiiban karto taas la shaka quraanka iyo xadiista ay kulli way sheegay laakiin mas'aladda kaliya ee la isku qabtay waxa waaye dowrka weyn ee khilaafata al-umma culimada islaam
يعني waxa ay ku kulansan yihiin ama inta badan in dirwada khilaafada muslimiin meesha ugu sareysa inaysan noqonin saas ayaa jumhuurku u badan yihiin laakiin waxyaalaha ka hooseeya ama qaybaha kale ee nolosha oo kale in ay haweenidu qayb ka noqon karto ha noqoto يعني حل دبان هن نقطو يعني قيبها أما وزارات هن نقطو نلاش كلا عام كه أردن إن كالن كل هذا لكن مدة أذكره وحيا رب دم بقى لو علية أو مسؤولية دا أي دلبنا يسوع إيوه دور ككالن تهوية دا لجربوا إيوه قيس كلجربوا وحوج بدن أي وحي كان يسا إن مسؤولية دا جود أو متقان على الوضع أي سن هدودي aad ugu cuslaanayso ma aha inay aqli ahaan aysan karin ma aha laakiin maadaama naski quraanka ama ahadiisti ay inta ay tilmaameen inaanan mataqaana meesha anagana waxaan u maleeyaa Soomaaliya marka aad fiiriso haweenka yaani inay ka qayb galaan nolosha siyaasada doodista ay u doodayaan ama waxa ay yiraahdaan ma aha dhinacyadaas laakiin waxay ka inta badan u badan yihiin weena yiraahdaan anaga waxaanan xuquuq oo islaamka uusan nasiinin ma rabno ma doonayno laakiin noloshii oo dhanba in la yiraahdo haweenaydii ha ka joogto oo ha ka sameysato meeshaas oo meesha anaga aan ka hadlayno marka guud ahaan maadaama uu kooban yahay waqtiga yaani waxaan ikhtisaar ku soo ikhtaari lahaa haweenayda nolosha siyaasada qayb way ka noqon kartaa waxyaala fara badan way qaban kartaa laakiin khilaafa al-udma oo culumada inta badan u badan yihiin ee khilaafa al-udma aysan noqon karin laakiin wixii ka soo hara oo ma taqaana ka hooseeyo ma duuna khilaafa al-udma inay haweenaydu qayb ka noqon karto way hay waqtiga ay nahay gabadha joognaa waxa rabaa su'aasha ugu dambeysa inaan ku weydiiyo waa noo soo koobaysa dabcan wadaadada kaniisadaha waxa jiray xilli ay si adag siyaasada ugu dhex dabcan milnaayeen tan ilaa iyo markii dambe dabcan la kala saaray hadii ay arrimahan dabcan ay yimaadaan maxay kula muuqataa sida hadda dad badani ay ku doodayaan dabcan in arintaas iyada xal loo helo macnaheedu waxaan kala jeedaa maxay tahay in wadaadada diinta islaamku ee la leeyahay aragtida ha ku ekaadaan dacwadii duruusta oo yaani qayb ka noqonin siyaasada u baahan xeelad iyo tab iyo cilmi gaar ah jazakumullahu khayr yani aragtidaas oo la leeyahay mas'alada kaniisada iyo taariikhdeeda ficlan kaniisada iyo taariikhdeeda waxay ahaan jireen kaniisada xadaarada reer galbeedka ah horumar ma aysan gaarin ila markii ay ka xoroobeen kaniisada umbi horumar gaarin laana kaniisadu waxay ku xukumi jirtay wax la yiraahdo xaqqa ilaahi marka wadaadka ee kaniisada jooga ama baadariga ayaa wuxuu leeyahay isaga ra'yiga uu wato bay tahay in siyaasada lagu xukumo markaas akhda far badan la galay wardadka iyagu u jeedo waxaan maxay tahay marka mar walbaba waxa looga taliye kaniisada ayaa looga taliye marka nidaamkaas oo kaniisada yaani hatta hadduusan baadariga uusan kursiga fadhinin qofkii kursiga fadhiyay mar walbaba wuxuu ahaa baadarigaas amarka siin jiray ay shay marka ma jirin baarlamaanka iyo dadka umada habkan isu maamulaan ma jirin marka kaniisadeysa ugu xoroobeen laakiin islaamka kulka loo noqdo min albidaaya marka ugu horeeyaba qofka islaamku waxa uu siiyay wa amruhu mashuura baynahum dadka in laga ay wada tashadaan خليفة المسلمين أما قفك أمير هالنقض أما رئيس الدولة هالنقض أما مقع كستبا يعني مجال كستول الجوبة خليفة ووحى الدولة ده مسلمين تقرنك هو جامنا يوي وحي كسك هي مقع يبدا يا الله كلا الله لبي حكرة مركا قرنا النوع عسى وح أو كحرنا مجرو علماء الإسلام كان يعني إن طلع لويديو ما دام مبادئ الجود وح هجاي وإسلام كيهاي taan bay sameeyeen qadiyay yar in lagala tashado way dhici kartay laakiin hawsha saahay marka saasay yiraahdeen anaga laakiin fasluddin ali dawla taasa keenay laana nolosha islaamka diintoodu saameyn kuma laha siyaasada baynama islaamku waxa la yiraahdaa han noqoto masjidka iyo han noqoto siyaasada meel walba ilaahay uu ku adoonsaday marka way ku kala duwanaayeen arinta hadda la leeyahay kala saara wadaadadu ha kala baxeen iyo diintana waxay ku xiran tahay habka oo kala haday tahay
ودادو أي ليه إن أنا جا مساد كح حكومين هبل كلا سعر على أرضها لكن ما بجرتها قف كسياسة الربا جلاية وحو السياسة دو آدية لأن السياسة دين وحه جامين يسافكر كجود شرع هذا إلا إلاليه ونقناه ودادنا الدعوة دا يدين تا يوحه دا ويبكون جدا قف كي وداد إير ربا إنه السياسة دا جلنا إسكيسو جلاية لكن أديك وداد بعدهاي دين تا تقناه السياسة دا كهر ما جرتو marka waxa way yaani marka laba arimood oo isku mid ahayn ya qorta la isu gelinaya qorta la isu gelinaya wa ficlan masajida iyo kulli mar walba waxa laga hadlaa diinta umada dhan way wada siman yihiin xisbi gooni ah ama koox gooni ah in ay yaani u sameeyso masajida ama looga ololeeyo ma aha si guud maadaama sharaacadu ay wada hagayso marka umada ilaahay in si guud ma taqaanay oo ahaadaan ayaa la rabaa qofkii culimada kamida ee siyaasada aadayna uu aadi kara oo waxa weeye sheekhnimadkii iyo culumadii iyo diintii haddu isku dar siyaasadii aado waa marka umada marka doorashada iyaga iska leh marka wax isku xiran ma aha way shukran wa tahay daawadayaal gabagabadayaanu joognaa waxaan jecel nahay in halkan ku soo gabagabeyno barnaamijkii gaarka ah ee aynu ku eegaynay islaamka iyo siyaasada waxa marti igu ahaa oo aan dabcan waqtigiisa qaaliga iyo fursad u in si uga mahad celinayna dhakhtar maxamed xuseen ciise liban oo ah dabcan barasare oo ka tirsan jaamacadda Muqdisho ee Soomaaliya sidoo kale dabcan saaxiibadii barnaamijka soo saaray ayaan u mahadcelinaya oo ugu horeeya Cabdul Aziz Ahmed Barro iyo Cabdul Qadir Maxamed Mooge dhinaca kaamirooyinka waxa inaga caawinaya Cabdul Xiin Awaas farsamada waxa wada jir uga hagayay Cabdiraxmaan Atoore iyo sidoo kale Maxamuud Sheekh intaan dib hawada u kulmi doono anagoo isku duwan waxaan idin leenahay nabadgelyo shukran jazakumullah khair Allah ybarak fiik mashallah